ciidamada booliska ee xarunta gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysanaha jiray wiil yar oo 9 jir ah. Wiilkan yar ayaa 2 maalmood ka hor gaari ku jiray magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Gaariga jiray wiilka yar ayaa ah nooca wantanka ee fahakaysiga, waxaana baxsaday darawalkii gaarigaasi. Hawlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidamada booliska Saaxil iyo Burco ayaa gabi ahaanba ku xaqiijiyeen inay gacanta ku soo dhigaan eedaysanaha baxsaday. Baadhitoon badan iyo go'doomin badan oo ay sameeyeen ciidamada booliska ee xarunta gobolka Saaxil waxay xareeyeen gabi ahaanba wixii baabuur wantan joogay magaalada Berbera ee wantanka ahaa, waxaana intaasi kadib ay heleen gaariga eedaysanaha oo yaalay geerash ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Meydka wiilka yar ee gaarigu jiray ayaa ilaa hadda la aasin, isagoona marxuumka yar meydkiisu ku jiro tallaagada cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana la filayaa inuu maalmaha soo socda wiilka yar ee geeriyooda uu heli doono cadaalad. Xamse Ayman, CBA TV, Hargeysa. Waa fiican application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad taaj, bangiga, iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Wafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Wafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta.